عيد وناكسن عيد halka ay ka shidan tahay waa igland show xamoogaan hana ka maqnaan qiimuhuna waa bilaash laakiin deynima jirtay ah ayay xamdi halka ay ka shidan tahay waa igland ii doonaysan maxamed fariida waa ka boqorka raafka iyo ciyaaraha baan ku leeyahay igland show ee cidda ka shidan tahay RTN TV-ga aad iyo aad halkay ka shidan tahay waa England show in Nairobi dhammaan taageeraheeda waan wa salaamayaa Nairobi haddaad timaadaan waxaan idinkugu soo dhoweynaya halka sawirka adduunka ka dhacay martin waa video xaaladaada ka sheekey maasha allah maxaa leedahay asxaabtii waan salaamay aray minnesota dabcadaa ka wakiila sida ninkaa u leh siyaar oo dhan anaa ka wakiila waana ku faraxsanahay Oh, hey.